مركز دمان إنفورميشن كاردي باهن تاي أدير ستو حضرين لو تاي أما أدير لو تاي إنك كم من يفعل كاريس أصلا ستو كويك بوكس كمركز كيسو حتى لو كيني لو ميرو بوكس ميسن كتالا مروان إن الفايل ستاتو كنا نيو كم من أدير فونت وحكا فلو حكا نستارت سكرين كان إن ترالو كريت نيو كم من كريت نيو كم من أدير وحكو بلا بيا إن ووكو غير غير كويك بوكس كيوكو غير والسؤال هو كويد يسألها عاد كتشوابته بروسيس كان سؤالها كتشواب سنة وخلص اسمه كمبني جاي يوم اسكيب انت ترى هذا انترفيو على طول لافتو كمبني على طول اسمه ستو وكان فضل الله انه يقول ستارت انترفيو على الناس ها اوكي وحقوه هيك ودنيا وكمبني نيم كاجي كسوق على اني تهي كمبني نيم على طول هي الكمبني نيم كاجي قرنسا لكن بالعانية كسوق على انه كمبني نيم كاجي هي كل بوكي سترينين أنا كم من اليوم كي يواكن عشرة نوع حنكوب حيا ودورد أيوة عشرة ما قام وان قادم كره خص بيعلق فيس لكن هي اليوم كي يكون بيسترين وان قرن كره أوكي لو لم يحكوا دوني ما قع كم بني جا من نوع كل عشرة طبعا سواء استميت بدل لكن هذيك دوني لابد أن تكلم كرتها أدرس كيو إنه هي صراحة 154 okay magalada waa buuco waxaan kale waa optional dhamaanto lambarkayga waan gelin karaa ama baa emailka waan ka tagayaa iyo website-ka inta kale waa ka tagi kartaa oo dhawnta soo noqotay waxin kartaa laakiin halkii uu maran aad ka tagi kareen oo iyo kumri neelka oo inta waxa ku sheegaysa waxa calaamada astariga ku aragtay oo dhan ka tagi kartaa niga span lay halkan ku leeyahay ka dooro industry kamaniga uu ku jiro haddii ka actually industry kamaniga uu ku jiro halkan ka weeyo mid udiganta u dhaw ayaad ka dooran kartaa way hadhowad bedeli kartaa accounting maaha industry of medicine maaha agriculture maaha art maaha romantic maaha church maaha construction maaha waxa ugu dhow ilaa noo software banku baraya information technology baa ugu way waa computer and software niga soo maalay hay halkan waxa weeye waa business entity type ka yahay legal form key business ka yahay sole proprietorship ba waa business halka free heba أبغى نشيبة ورقة فيها إن كبرني عليه ما إلا السيبة مهمة اللي أبني تكمل مكرو أدو كوي هاي بقى سوق على من كذي بيزنس كذي سول بوبيات شيبة دورة مايا نعكس ولا لا هل كان واحد ويا فيس كالي يركي فيس كالي يركي وقوم بلاما أتمنى وريه بلاما ديسمبر بقول له مالا هو كلام غير يركي بس يحل لي وقت يمكن دوم بلاما أو بصراحة مارتش مو بلاما مارتش مو بلاما anka soo qaadanay fiscal year kay bulan yahay calendar year kay waka halkan waa administrator based work iyo waxaan soo noqon doonaa administrator based work oo video kaan ku sharxi doonaa imi ka waa ska dhaafaya okay naga soo leeyahay kamani file kaagi ina save kareysto magac yaad ku save kareysanaysay iyo halka aad ku save kareysanaysay ayaa la rabaa oo sax ah doonayaan ku save kareysto desktop kayga ina ku save kareysto for example tutorial project skill for kind of safe crystal or bimbal safe panel okay consume the community safe crane come file kaya okay come in safe file kaya wa listen ye oo abuurmay halkan waxa ku leeyahay ka iyo web customize kareysan karta okay naga span leeyahay had ka shaqeysa wuri ma self face pad yisa adeeg ma parana kora yisa bisa labada wad yisa waye waxaan doonayaa inaan labadaba ku baro iminkan waxaan dooranayaa adeegna waan qabtaa product-na waan iibiyaa ayaan qoonayaa naga span leeyahay sales tax-ka aan value added tax-ka iyo charge kareysa waxa weeye customers ka markaad alaab ku iibiso qiimaha aad ka siinayso alaabtuna waxay isugu jirtaa sales price-ki iyo sales tax-ki ay isugu jirtaa anigu waxaan doonayaa inaan sales tax aan qaadin noobaan leeyahay mad taana estimate samaysato oo waxa weeye customers kaaga ad estimate soo saaray spanleyahay mid billing statement kaaga doonaysa ku ku gaynaad ku maintain gareysa yes spanleyahay mid progressive invoices ka isticmaasha yes spanleyahay bills lacagaha lagu leeyahay salaahan mid tara gareysa yes spanleyahay inventory ga mid tara gareyn doonta ku ku tara gareyn doonta yes spanleyahay employee time ka
miya taraagaraysaa brojek marka ay shaqaalahaagu ka shaqeeyaan inta saacadood ay brojekga ka shaqeeyeen miyaad biil garaysaa hadhow customerskaagii noobaan leeday miyaad shaqaale leedahay ha shaqaalahaagu maxuuy contractorsa mise waa shaqaale caadiya waa shaqaale caadiya inaga sbaan leeyahay oo kale inaga sbaan leeyahay ay biin start leadkaagii ma waxaad rabtaa in start leadkaagu ay kulan noqoto kowdii bishii koowaad 2014 ofiskaada yarkaaga ay lamid noqoto maanta maalinta aada ku buugga aada u guuleysaad xisaabaadkaaga gelinaysaa ma halkan ay ka bilaabmaysaa mise dheydkale ay ka bilaabmaysaa labadan maxay kala duwan yihiin halkan haddana lado beginning of this fiscal year maanta taariikhda waxa weye 19-19 haddaan tan doorto wuxuu kuwi buugu iga rabaa inaan balancekii maanta ka horreeyey aan kuwi buugiska soo geliyaan dib ugu noqdo haddaan halkan doorto laakiin maantan si fresha u bilaabayaa balances horo geli maayo waayo anu waxaan rabaa inaan balanceska horo geliyo waxaan dooranayaa beginning of this fiscal year inaga sbaan leeyahay halkan waxa weeye waa chart of accountskii chart of accountska fiiryo gaaraan ka hadli doonaa laakiin wuxuu kuu soo dhigay quick bookisku chart of accounts company companygaaga la midka oo tusaale ahaan kambaniga information technology baan soo doortay halkan waxkan iyo soo dhigay consultaninka sales hardware sales software waxyaalahan waa ka ii soo dhigay hadhow waad customise karayn kartaa laakiin iminka intaad sidaa u eegto ayaa kuwa aanad isticmaalin waad iska reebi kartaa oo calaamada checkboxka ayaad ka qaadi kartaa okay anu support and maintenance kama isticmaalo okay sales discount waan sameeyaa delivery income ma sameeyo kan waan iska reebaya okay maadaama aan hardwareka iyo softwareka soo iibsadaan iyo labadan waan deysanayaa kaan waan deysanayaa okay kuwa aanad rabin halkanaad iska reebaysaa hadhow waad customise karan kartaa haddii aad waxaba checkbos ka soo qaadaa doonaysanaysoodi hor kugu noqdaan restore waad ku dhufan kartaa anagas baad leeday halkan wuxuu kuli congratulation uu dhammaaday guursada your company waad sugaysaa inta uu company failkaagii uu kuu samaysmay okay marka companygaagii uu abuurmay company failkaagii uu samaysmay wuxuu kuu soo dhigayaa sida geerkan oo wuxuu ku leeyahay halkan kaga dar macaamiishadii halkan baradhagaagii kaga dar waxyaalahan si gaaran doonaya aan kuu tuso sida lagu daro iminka waan iska baranayaa oo waxaan la start working kan start working idhaahdo wuxuu igeynayaa home screenka waa iska xidhayaa waxyaalaha boobabka sidaa yara iisiga ahayd waa sida aada u samaysan karto company failkaaga.